بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كنا وانا وناكسان داوديال يو دغستيال ملكستو اجوكتان دمانتي كوسو دوادا برنامج كفلانقينتا او خيلغان او كلي هبين ولبا مركه جمعه لغا ريبو اد كلا سوتان تلفزيون كا قرنكا سوماليا هدو الله يدمو برنامج كا وحان عاوه كوسو قادن دونا وان سي غارا اوغا هادلي دونا وحا مانتا مغالده مقدشو لوغو سو غبغبيي شركي سندلها اي لوغا هادليي غرسوركا سوماليا kaas oo muddo laba maalmood ka socday magaalada Muqdisho waxana shirka lagu la fagurayay waxyaabaha garsoorka Soomaaliya u qabsomay sanadkii tagay 2020 iyo caqabadihii ku hor yimid si xal loogu helo waxana sidoo kale laga hadlayay sanadkan cusub iyo qorsho hawleedka hawlaha garsoorka lagu hormarinayo guud ahaan Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ayaa xiritaankiisa kulanka maanta ka qayb galay xubnaha kala duwan ee shirka ka qayb galay muddadii uu socday dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo wasaaradda cadaaladda iyo howlaha ama howlwadeenada kale ee hay'adaha garsoorka dalka ayaa shirka muddadii uu socday isla la fagurayay waxyaabaha la xiriira garsoorka Soomaaliya iyo sidii guud ahaan howlaha garsoorka loo sii horumarin lahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdul Qadir Maxamed Nuur ayaa kulanka si kooban uga hadlay waxana uu aad u bogaadiyay xubnaha shirka muddadii uu socday iyo sida ay uga mire dhaliyeen waxyaabihii ay sida gaarka ah uga hadlayeen hadalkiisa ayaan marka hore idin la wadaagayaa daawadayaal iyo dhageystayaal mudane ra'iisul wasaare mudane yaaliye mar weyn waxaa sharaf weyn inoo ah dhammaanteena inaan goobjoog u nahay gebagabadii shirweynihii sanadlaha ahaa ee garsoorka waxaa bogaadin mudan habaabinkii aadka u sareeyey daadiintii qiimaha badnayd doodihii micnaha lahaa iyo guud ahaan hawshii shirka u qabsoontay labadii maalmood ee uu socday iyo intii diyaarintiisa lagu guda jiray mudane ra'iisul wasaare mudane guddoomiye mudane yaaliye mar weyn muddadii koobneed ee aan xafiiska joogay waxaa si weyn iigu muuqatay in wax badan oo ka mid ah dowladnimada dhismaheeda lagu mashquulsanaa muddadii 22-ka sano ahayd ee u dambeysay ay nooga dhex maqan yihiin howlaha cadaaladda iyo garsoorka waxaa xaqiiqo ah in aan amni laga shaqeyn karin dhaqaale la kobcin karin iskaashi caalami ah oo micno leh aan la samayn karin bulshada Soomaaliyeed ee kala indhowdayna aan la isku soo celin karin si buuxdo haddii aan la helin garsoor xooggan madax bannaan kana hufan musuqmaasuq iyo eex dadka Soomaaliyeed oo dhaqan ahaan leh nolol isku filnaasho ah kuna noolaadaan waxaa ugu muhiimsan oo ay maanta nooga fadhiyaan waxaa saldhig u ah labada arrimood ee kala ah cadowgaaga gixisada ah inaan ka ribno iyo iyaga dhexdooda wixii kala gala oo dhaqanka iyo culimmada soo dhaafana inaan u kala gurno waxaana labada adeeg ee ay u xilsaaran yihiin hay-adaha cadaaladda iyo amniga mudane ra'iisul wasaare waxaa markhaati ka ahay in garsoorka Soomaaliya xilligan aan joogno ay ku socoto dib u habeyn horumarin iyo tayeen baaxad leh oo ay hoggaaminayso maxkamadda sare ee dalka waxaana muuqata in hoggaanka garsoorka dalka ee maanta joogo hadduu helo gacansiinta iyo gacan banaynta uu u baahan yahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed u horseedi doono dhismaha garsoorka aan hiigsanayn inkastoo ay jirto caqabado weyn oo ka dhalatay kala guurka ku dhacay dastuurka dalka iyo xeerarka loo degsan ayna adag tahay in la isku wado dastuurka loo dhigan iyo xeerarka loo degsan waxaa muuqato
ahmiyadda ay leedahay in dhammaan laamaha dowladda iyo mas-uuliyiinta madaxda ka ah ay la yimaadaan xilkasnimo, xikmad iyo xaal mastuur looga gudbo caqabadaha sida joogtada ah loo soo wajahayo ee kala dhantaalaya farqiga ee ka dhalanayo farqiga weyn ee u dhexeeya ruuxda dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeerarka dhaqangalka. Wasaaradda Cadaaladda oo matalaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka oo ah xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka oo ah laanta dowladeed ee sida dastuuriga ugu xilsaaran jihaynta siyaasadda qaran ee dhammaan adeegyada dowladda u fidiso muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo cid walba oo ku hoos taqan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay la timaado halbeegyo si cilmiyaysan loogu cabbiro heerka raalli ahaanshaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku saabsan adeegyada cadaaladeed ee ay dowladda u hayso si loo saxo sargoynta siyaasadda qaranka ee cadaaladda dalka. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in aan si degdeg ah u dardargelin doono howlaha cilmibaarista, xog ururinta, dhegaysiga dadweynaha, aragti isdhaafsiga wax ku oolka ah ee aan looga maarmin turxaan bixinta siyaasadda qaran ee arrimaha cadaaladda. Ugu dambeyn, waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo mar walba garab buuxda u ah bahda cadaaladda, tusaaleen macno lehna la garab taagan. Waxaana si gaar ah ugu mahadcelinayaa Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Guddoomiye Baashe Yuusuf Axmed iyo Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka iyo sidoo kale taliyaasha booliska iyo asluubta Soomaaliyeed oo kaalin hore kaga jira fidinta adeegyada cadaaladeed. Mahadsanidiin. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo kulankii maanta lagu soo gabagabeynayay shirkii garsoorka ee muddadii labada maalin ahayd ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna gabagabada shirkaas hadallo u jeediyay xubnaha shirka ka qaybgalayay, waxaana uu bogaadiyay dadaalkooda ku aadan sida ay uga miro dhaliyeen waxyaabihii ay muddadaas isla la fogurayeen iyo natiijada. Waxaana uu rajeeyay guud ahaan garsoorka Soomaaliya in waqtiyada soo socda uu sii horumari doono. Mudane ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble hadalkiisa ayaan markan idinla wadaagayaa. Dawle, waxaa sharaf weyn ii ah in aan maanta idinkala soo qayb galo shir sanadeedkii garsoorka Soomaaliya oo ah madal lagu lafaguro waxyaabihii garsoorku u qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimid sanadkii tagay, iyadoo lagu jaangoynayo qorshayaasha sanadka cusub. Mudanyaal iyo marigooyin, hufnaanta hannaanka cadaaladda iyo sarreynta sharciga waa tiirka ugu muhiimsan dowladnimada. Waa aasaaska horumarka iyo waddada lagu gaari karo xasiloonida. Garsoorku waa halbeegga isku dheelitirka xiriirka bulshada ka dhexeeya dhowrta xuquuqul insaanka, waajibaadka aasaasiga ah ee shacabka ay ku leeyihiin dowladdooda, taasoo ay ugu horeyso in aan lagu maasuuqin canshuurtooda, looguna adeego si siman oo cadaalad leh. Waxaa xaqiiq ah in hannaanka cadaaladdu aanu dhammaystirnayn inta laga soo dhisayo guddiga adeegga garsoorka. Annagoo ka duulaynana waxaan diyaarinay aasaaska golaha adeegga garsoorka oo ka bilaabanayay in aan soo xulno shanta xubnood ee xukuumaddu u gudbisay golaha baarlamaanka si ay u soo dhammaystiraan. Marka uu soo dhammaado dhismaha golaha adeegga garsoorka, waxaa fududaan doonta dhisidda maxkamadda dastuuriga ee dalka oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee hannaanka garsoorka.
waxa sidoo kale ku guuleysanay in aan dhisno gudigii la dagaalanka musuqmaasuqa oo qayb weyn ka qaadan doona maamul weynaaga dawladda iyo xaqiijinta cadaaladda. Sidoo kale golaha wasiirada iyo golaha shacabka waxay ansixiyeen saddex heshiis oo saldhig u ah la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah heshiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska midowga Afrika ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo heshiiska carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay barbar socdaan sidii dib u habeyn ballaaran loogu sameeyey hannaanka garsoorka dalka saddexdii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo imtixaan daahfuran ay markii ugu horreysay garsoorayaal kaga mid noqdeen heerarka kala duwan ee maxkamadaha heer federaal iyo heer gobol. Imtixaankaas oo ay qaadeen khubaro ka tirsan bahda garsoorka dalka ayna hagayeen guddoonka iyo xubnaha maxkamadda sare. Sidoo kale waxaan kordhinay miisaaniyaddii sanadlaha ah ee hay-adda garsoorka innagoo joogtaynay, korna u qaadnay xuquuqdoodii si ay uga caganaadaan laaluush iyo isdabamarinta xuquuqda muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Mudanayaali mar weyn waxaan bogaadinayaa shaqada baaxadda leh ee maxkamadaha iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan socodsiinta iyo tayeynta hannaanka garsoorka dalka, taas oo muhiim u ah xaqiijinta cadaaladda. Waxaa hubinti ah in isbeddel wanaagsan uu ka muuqdo howlaha maxkamadda iyo xeer ilaalinta dalka. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa bahda cadaaladda ee uu hormoodkoodu muuqdo in ay musuqmaasuqa ka fogaadaan. Garsooriyaashiina halka fadhiya, waxaan laydinka filayaa inaad noqotaan kuwii loo soo ordayey ee aydan noqonin kuwii laga cararayay. In aad noqotaan kuwii dowladnimada dhisayay ee aydan noqon kuwii duminayay. Waxaan hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idinka rajaynayaa, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo, in qof idiin yimid uusan cadaalad darro idinkaga laaban. Waxaan rabaa halkan inaan uga digo naftayda iyo naftiinaba siiba garsoorayaasha inay cadaalad u falaan ummadooda. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, aad ayay uga soo cadaan garsoorayaasha. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo, idinkaga waaniyo, idinkagana digo si aad aragtaan waa inaad gudataan xilka idinka saaran shacabka Soomaaliyeed, markay idin yimaadaanna aysan noqon kuwii idinka cararaya. Cabashadoodana way badatay, waa inaad fiirsaan oo aad dhowrtaan, xaqoodina aad siisaan, cadaaladna aad ku maamushaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka xusuusiyo in hadda ka hor nin madax ka ahaa waddankan markii jagada uu ka tegay u banneeyey, maalmo kadib uu soo wacay maxkamadda isagoo rayid ah, uu codsaday in xaqiisa loo ogolaado, uuna usoo marhabin maxkamadeed. Marka waxaa idiin sheegayaa maanta mansabka ay joogtaan laga soo bilaabo aniga madaxweynaha iyo idinkaba iyo wasiiradaba, maanta halka ay joogtaan ma joogaysaan, berri shacab ayaad noqonaysaan. Waxa aad maanta fashaan ayaad berri helaysaan. Marka maanta dadkiina awoodda leh oo garsoorka waa inaad cadaalad fashaan si berri cadaaladaas aad u heshaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dane Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayuu ahaa oo maanta ka hadlaya kulankii lagu soo gabagabeynayay shir weynihii sanadlaha ahaa ee looga hadlayay howlaha garsoorka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa isaguna gabagabada kulanka ka hadlay, Ibraahim Iidle Suleymaan, waxaana uu aad u bogaadiyey dhammaan xubnaha shirka ka qaybgalayay muddadaas la fagurayay howlaha garsoorka iyo sidii loo sii horumarin lahaa. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta halkan inoogu soo gabagaboobayo shir sanadeedkii saddexaad ee garsoorka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo labadii maalmood ee halkan aynu joognay runtii si qiimo badan loogaga dooday. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee sida hagar la'aanta
ee quruxda badan inoogu suurto galiyay ee inoogu hirgeliyay shirka aynu maanta halkan ku soo afmeereyno. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan u mahadnaqo cilmi baarayaashii iyaguna inoo soo sameeyay cilmi baarisyada kala duwan ee halkan labadii maalmood lagu soo bandhigay ee inoogu soo bandhigay xogta aad iyo aadka u ballaadhan ee lagaga hadlayay mawduucyada muhiimadda gaarka ah u leh qarankan iyo garsoorka gudaha. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta iyo qabsoomidda shirka aynu maanta halkan kusoo gabagabaynayno. Waxay ka mid yihiin shaqaalaha garabkayga fadhiya oo runtii hawl qiimo la qabtay, iyo qof kasta oo kale oo gacan si uun uga geystay. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan aynu halkan u wada joogno waa shir qaanuuni ah oo sannadkiiba hal mar qabsooma. Sannadkan halku dhigiisu ahaa hirgeli sharciga. Waxaa lagaga dooday amuuro waaweyn oo qarankan muhiimad gaar ah iyo hortabin u leh. Waxaa si gaar ah loogaga hadlay muhiimadda ay leedahay sarreynta sharcigu in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqoto qaran waxa ugu sarreeya ee hay sharciga. Qof kasta oo bilaadmiya oo qarankan ku hoos nool darajo kasta iyo mansab kasta uu leeyahayna uu noqdo mid sharciga oo keliya u hoggaansama, isla markaana hawlaha hawl kastoo la qabanayo oo ay hay-adaha dawliga qabanayaan ay noqdaan kuwo loo qabto sida uu sharcigu qabo oo keliya. In qawaaniinta dalka loo dabaqo, loona tafsiro, loona hirgeliyo hannaan midaysan guud ahaan garsoorka dalku meel kasta oo uu joogo ama darajo kasta iyo heer kasta oo uu leeyahay. Waxaa si mugle loogaga dooday cudurka ugu weyn ee dalku dhici kara oo ah cudurka loo yaqaano musuqmaasuqa, oo cilmi baaris ballaadhan laga soo sameeyey halkanna lagaga dooday, isla markaana xanuunada ugu waaweyn ee dalkeenna kan ku dhacay ee sanad walba laynagu calaamadiyo inaynu nahay dalka ugu hooseeya ama ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Waxaa labadii maalmood si gaara loogaga hadlay been abuurka dokumentiyada, maadaama oo markii uu dalkani burburay dokumentiyadii ay dowladdu lahayd ay ka baxeen gacantii dowladda, isla markaana ay galeen gacmaha dadka shacabka ah, oo ay fududaatay in la been abuuri karo dokumentiyada ay dowladdu leedahay. Waxaa sidoo kale laga hadlay oo laga dooday fulinta xukunada garsoorka. Sababta loo soo qaatay fulinta xukunada garsoorka waxa weeye cadaaladdu halka ay ku dhammaato. Waxa weeye qofkii xaq lahaa inuu helo xaqii uu lahaa, qofkii xaq aanu lahayn gacanta ku hayeyna in laga qaado xaqii aanu lahayn. Runtii arrimahaas ayaa si ballaadhan looga dooday oo ay ka soo shaqeeyeen dad khubaraa oo sharci yaqaanaa oo aqoon yahanaa oo muddo cilmi baaristaasi waday, kadibna dadkuna ay si wanaagsan oo qiimo leh uga qayb qaateen. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, cadaaladda marka laga hadlayo waa mas-uuliyad wadareed aan ku xidhnayn garsoorka oo keliyaata, laakiin u dhaxaysa dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan. Waxaynu isla qirsannahay cadaaladdu inay tahay aasaaska nolosha bini'aadmiga. Waxaynu wada yaqiinsannahay cadaalad la'aanteed inaanu daljiri karin. Waxaa laga yaabaa haddii maanta layna weydiiyo dhammaanteen muxuu burburay dalka Soomaaliya, boqolkiiba sagaashan ama ka badanaynu odhan karno wuxuu burburay cadaalad darro. Mana aha nabadgelyadu inuu dagaal jiro, laakiin waxa weeye waa inay cadaalad jirto. Markaa cadaalad la'aan nolol ma jiri karto, horumar ma jiri karo, nabadgelyana lama gaari karo, ahdaafta waaweyn ee dalkani higsanayana ma xaqiijin karo haddii aan cadaaladda iyo garsoorka la siin ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay. Cadaaladdu waxay mas-uuliyad wadareed u tahay saddexda hay-adeed ee dowladda. Mid walba qayb weyn oo la xaadle ayay ku leedahay hagaajinteeda iyo hirgelinteeda iyo taabagelinteeda intaba. Midna haddii uu gabo xilkiisa, waxa xaqiiqa ah lama xaqiijin karo in ummadda Soomaaliyeed ay ku naalooto cadaalad. Tusaale ahaan, baarlamaanka oo ah waaxda sharci dejintu waxa weeye waa cidda samaysa qawaaniinta iyo shuruucda laga rabo in cadaalad lagu gaadho oo garsoorka dalku daboqo. Haddii markaa hay-adda xeer dejinta aanay ka soo bixin qawaaniin dhammaystiran oo cad oo shareecada iyo dastuurka dalka waafaqsan oo dhammaystiran,
waxaa kaanay sagar soo horku inuu helo qawaaniintii uu dabaqi lahaa oo ku gaari lahaa go'aamada iyo xukunada uu qaadan lahaa. Sidaas si la mid ah hay-adda fulintu haddii aanay qaadan doorka iyo kaalinta ay leedahay, iyaduna waxaa xaqiiqaa cadaaladdu inay mar walba dhutinayso. Waxaynu ognahay dhammaan imkaaniyaadka loo baahan yahay cidda gacanta ku haysaa inay tahay fulinta, haddii ay tahay maaliyaddii, haddii ay tahay ciidamadii, iyo haddii ay tahay sharciyada uu baarlamaanku samaynayo soo diyaarintooda intaba. Sidaas darteed dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ee saddexda heera waxa weeye hay-ado kala madax bannaan, isla markaana waxa weeye waa hay-ado isku xidhan oo isdhammaystiraya oo midna midka kale aanu ka maarmi karin. Sidaas darteed waxaynu u baahannahay si aynu helo garsoor hufan oo madax bannaan oo xooggan oo ummadda Soomaaliyeed si cadaalada ugu adeegi karaa in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ee saddexda heeri mid walba uu qaato doorka iyo kaalinta uu ku leeyahay hagaajinta iyo tayeynta cadaalada dalka. Waayo haddii mid uun doorkiisu maqan yahay, waxaa hubaalaa cadaaladda dalku weligeed waa dhutin doontaa, mana gaadhi doonto halka iyo heerka aynu ka rabno inaynu gaadhno. Sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan hay-adaha kala duwan mid walba inuu ka qaato kaalinta uu leeyahay. Haddii ay noqoto sharciyada u baahan in dig loo eego la dhammaystiro, haddii ay noqoto hay-adaha garsoorka muhiimka u ah ee sida golaha adeega garsoorka oo dhammaystirkiisa, haddii ay noqoto adeegyada iyo maaliyadda uu garsoorku u baahan yahay, iyo haddii ay noqoto agabka iyo imkaaniyaadka ay dhismayaasha iyo xafiisyadu ka mid yihiin ee garsoorka muhiimka u ah xilgudashadiisa iyo qabashada adeegyada uu baahan yahay. Ugu dambeyn, waxaa naga go'an intii awooddeeda inaan ummadda Soomaaliyeed ugu adeegno sida ugu wanaagsan ee ugu hufan ee ugu cadaaladda badan. Waxaa naga go'an inaanu la dagaalanno musuqmaasuqa iyo maamul xumada ka jiri karta garsoorka, waxaana nagu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay garsoorkooda aaminaan, inay meesha ay cadaaladda u soo doonanayaan ay noqoto garsoorka. Haddii qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu ka cabanayo hay-ad dowliya, wasaarad, ciidan, cid kasta, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay garsoorka u soo doontaan adeegyada cadaaladeed ay u baahan yihiin. waxaanu u ballan qaadanaa intii awooddeenan ku dadaalla boqolkiiba boqol inay naga helaan cadaaladda ay mudan yihiin. runtii waxaan ku soo gabagabaynayaa inaan bogaadiyo qof kasta oo halkan jooga oo shirkan ka soo qayb galay, kaalin kasta iyo mansab kasta oo ku fadhiyo. waxaan si gaara isagana u bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankan inagala soo qayb galay xiritaankiisii. Waayahay kaasi waxaa uu ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Axmed Yuusuf. Waxaan ka cudur daaranayaa in magacan horeydii kugu sheegay Ibraahim Ille oo horey u soo noqday gudoomiyaha maxkamaddaas, laakiin waa ka cudur daaranayaa. Baashi Axmed Yuusuf ayuu ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo maanta ka hadlaya kulankii ama gabagabadii shirkii garsoorka dalka looga hadlayay oo laba maalmood ka socday magaalada Muqdisho, maantana la soo gabagabeeyey. Barnaamijka falanqaynta caawa intaas ayaan ku soo qaadanay, waana ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Inta aan barnaamijkan mid la mid ah ku wada kulmi doono saaxiibada barnaamijka gacan ka geystay soo saaristiisa, iyo anigaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.